saakay ayaa dagaalyahanno ka tirsan al-shabaab waxay weerar ku qaadeen fariisimo dhowr ah oo markaasi ku koliyay shabeellaha hoose garaan awdheegle iyo sibiid iyo sidoo kale deegaano kale waxaana halkaasi markaasi uu ahaa dagaalka mid ku bilowday qaraxyo oo al-shabaab ay ka fuliyeen deegaanadaasi ciidamada halkaas ku sugan ayaa markii dib waxa ay sameeyeen ay markaasi iska caabiyaan oo dagaalka muddo saacad كله يوسعدي وحنا لقينا قلنا قرحية مركز الشباب ثلاثة كورة دجمين دورة وكم تدجمين أذكر يا جد لقينا قلنا الخسارة إلا هاتن لما هو بصوت أرجع الماء وكل واحد حرم تاعي واحد مركز الجار الجباع إذا ما كنت ذكوة حروب الدلقة يشيلون كله إذا مرة دولة الصومالية وأنا مركز حسب إن الشباب الشتان مركز وركز كل عسكر دورة ومركز كدرين قرحية ورد ساكي كدع الشباب الرئيسي dhinaca kale oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa lagu sheegay in wararkaasi ay iska caabiyeen markaan haatan howlgalo ay wadaan in markaasi ciidanka fashiriyaan sida ay tilmaameen wararkaasi waa gartay marka maadaama deegaano dhowr ah oo gobolka ka tirsan al-shabaab ay weerareen ma mar qura ay wada weerareen mise waa ay kala dambeeyeen qaraxyada ama weeraradaasi waxay ahaayeen kuwa isku waqti dhacay sida dadka deegaanka ay noo sheegeen inkastoo maxmuudka gobolka gaar ahaan lama ammaanka aanu la xiriirnay ay noo suuran jirin rasmiyan weerarada xiliyada balse deegaanka ayaa ku waramaya in markaasi weerarada mar qura ay ka kala dhaceen deegaanadaasi waxaana la sheegayaa in haatan xaaladda ay tahay mid yaro degan oo ciidamada dowladana ay wadaan howlgallo markaasi deegaanada weerarada ay ka dhaceen mas-uuliyadda weerarkan al-shabaab ayaa sheegtay waxaana ay sheegeen in ay la wareegeen deegaanadaasi marka ma muddo kooban ayay haysteen mise weli waxaa jiro deegaano dagaalku uu ka socdo oo ay gacanta ay ku hayaan sidaa dadka deegaanku ay noo sheegeen iyo wareegyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in weerarkaasi muddo saacadda u socday ay la wareegeen al-shabaab deegaanada markaasi weerarada ay ka dhaceen wax yar aan badnayn isla markaasi ciidamada ayaa markaasi waxa ahayd gurmad xoogan taas oo markale al-shabaab halkaasi ay ka baxaan ama laga saaro sidaa markaasi loo xaqiijinayo wareegyo deegaanka waxaa jiro warar sheegaya in deegaanka adiga ku sugan tahay afgooye degmada afgooye gaadiid gurmad oo ka baxay dhex loo galay iyada ka waran degmada afgooye kalimaan deegaano dhowr ah ayay ka baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa haatan sheegashada al-shabaab marka laga soo tago ma jiro warar rasmi aynu hayno oo ku aadan in markaasi ciidamadaas gurmadka in wadada loo galay ilaa haatan dadaalo aan sameynaa ayaa suuragal noo noqon weysa inaan helno macluumaadkaasi balse al-shabaab ayaa sheegay dhinaca kale weeraro inay ku qaadeen holayo markaasi gurmada oo afgooye ka baxay marka la eego dhanka khasaaraha ilaa haatan ma la ogsoon yahay dhinacyadii dagaalamay ee khasaaraha soo gaaray intuu la egyahay waa suuragal khasaaro badan oo dhimashadii dhaawacda labada dhinacba inuu ka soo gaaray marka laga soo tago dadka shacabka balse lama ogaan karo waayo deegaanka weerarka uu ka dhacay ama xilliga weerarada ay dhacayeen waxay xilli dadka badankood ay hurdaan saaki waa berigiina dadka xilliga leeliya macluumaadka waxa ay noqotay goobihii weerarada ka dhacay mid xiran oo saraakiishaana aysan ilaa haatan ka jawaabin qaarkood oo aan la hadalnay teleefanadooda aan la xiriirna aysan noo suura gelin marka khasaare waa uu jiraa laakiin ilaa haatan rasmiyan looma ogaan karo sababto ah goobta waxaa ka jira isgaarsiyo meerarka qaar teleefanada ayaa suuragal noqon weysa inaad hayso mas-uuliyiinta halkaasi iyo dadka deegaankuba waa gartay marka ugu dambeyn xaaladda guud ee waqti xaadirkan ay la hadlaysa sida ay tahay iyo in la filayo saraakiisha dowladda Soomaaliya inay ka hadlaan weerarkan xilligan aan wada hadlayno saraakiisha ciidamada iyo guud ahaan xaaladdu waxay tahay deegaanka mid degan saraakiil goobta ku sugan oo markaasi goorsi hoose nala hadla ayaa sheegay in warbaahinta ay usoo bandhigi doonaan weerarkaasi waxyaabihii ka dhashay iyo sida ay ugu hortageen haatanna waxaa goobta jooga markaasi ciidamo kuwa dowladda iyo gurmad horle oo meelaha ka kala duwan ay shabeellaha hoose ka tagay xaaladdan waxay tahay mid degan waxaa ka saacado kooban ku jiray socodka dadka iyo afgooye iyo deegaanadaasi iyo tuulooyinka isku xira haatanse aad ayay wadada u shaqaynaysaa